kulanti wacan akhyaarta hawada naga dhageysanaysa ay ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno khabiir caafimaad oo ku xeel dheer xanuunada ku dhaca dhammaan dheefshiidka iyo urku jirta waa doctor maxamed cabdixamiid oo dhakhtar aada khabiir caafimaad ugu arrimahaasi wuxuu ka howlgalaa dhakhtarku cusbitaalka qaran ee magaalada galow dhakhtarku wuxuu degan yahay oo uu ka shaqeeya cusbitaalada dalka turkiga ku yaala wuxuu in badan ka soo shaqeeyey magaalada muqdisho iyo dalka liibiya iyo sidoo kale wadamo kale oo tiro badan hadda garowa ayuu joogaa wuxuuna ku qaabilaa bukaano kala duwan adeegyada caafimaad ee dhakhtarku ka qabto cusbitaalka qaran ee magaalada garowa waxaa ka mid a qaliimada daaweynta iyo jaristada waa babaasiirta iyadoo la isticmaalayo mashiinka casriga ah oo loo yaqaano xatuubi jarista iyo sidoo kale hagaajinta isku furanka iyadoo la isticmaalayo mashiino laser ah tuubooyinka lagu ogaado mindhicirada xanuunada ku dhaca oo dhan ayuu sidoo kale dhakhtarku uu ku shaqeeya doctorka maanta waxaa noo suurto gashay inuu noogu yimaado istuudiyaha daljir ee magaalada garoowe isaga oo su-aalo uga jawaabi doona dadka dhageystayaasha warbaahinta daljir oo kala jooga guud ahaan puntland iyo soomaaliya iyo dalka dibaddiisa oo ay dabcan facebook naga dhageysan doonaan su-aalaha dhageystayaasha ayay si toosa ay ugu soo weydiin karaan iyagoo soo wici doona telefoonada 84498 iyo 84498 haddii aad doonayso inaad cod noogu soo duubto whatsapp waxaad soo whatsappkaaga noogu soo codkaaga noogu soo duubi kartaa +9 4 6 0 0 0 9 haddaan ku celiyo waa 4 6 5 meelood oo min eber ah iyo 9 whatsappka noogu soo duubi kartaa ama faallo noogu reeb qaybta faallooyinka ee facebooka ugu horeyn aan hordhac idinka siiyo doctorka oo dabcan si toosa hadda studio fadhiya doctor maxamed cabdixamiid welcome to radio daljir Welcome, thank you. Welcome population of Garowe, capital of Puntland. And thank you to for your receiving me in this program. I am Dr. Muhammad Abdul Hamid, gastroenterolog. I am coming from Turkey. I have nationality of Syrian and nationality of Turkey. I working in Turkey. soo dhowaada mahadsanid soo dhowaada dhammaan dadweynaha garoowe waan idinka mahad celinayaa inaad igu yeertaan barnaamijkan waxaan ahay doctor maxamed cabdixamiid oo ku takhasusay xanuunada urku jirta ee loo yaqaano gastrology waxaan ka imid dalka turkiga waxaan haystaa dhalashada turkiga iyo midda suuriya labadaba waxaan ka shaqeeyaa cusbitaalada turkiga waxaan u imid soomaaliya inaan fuliyo olole adeegyo caafimaad oo kala duwan waxaan shaqo ka bilaabay muqdisho muddo 3 sano hadda laga joogo ka hor intaasna waxaan ka soo shaqeeyey dalka liibiya muddo 5 sano ah intaas kadibna waxaan ka shaqeynayay dalalka turkiga alxamdulilah waxaan ka soo shaqeeyey muqdisho aanoo kala tacaalay xanuunada dheefshiidka iyo urku jirta ee aan ku takhasusay dad badan anigoo isticmaalayay mashiinada casriga ah ee endoscopy colonoscopy iyo mashiinada lagu qala babaasiirta iyo laserka waxaan kale oo ka shaqo bilaabay garowe muddo laga joogo 6 bilood ilaa 5 goor baan imi halkan garowe socdaalka giishanaad ayaan hadda ku joogaa magaalada garowe waxaan ka howlgalaa cusbitaalka weyn ee qaran waxaan haysanaa tuubada lagu baaro caloosha mindhicirada iyo urku jirta endoscopy waxaan sidoo kale haysanaa colonoscopy waxaan wadanaa qalabka lagu joojiyo babaasiirta iyo sidoo kale mashiinada laserka ah ee lagu hagaajiyo babaasiirta muuqata ama bannaanka iyo isku furanka alxamdulilah hadda shaqadu waxay uga socotaa halkan si wanaagsan wax walba waa laga heli karaa meesheen wax walbana waxaan u sameynaa si xirfadaysan oo ah sida looga shaqeeyo dalka turkiga qaybteennu aad bay u horumarsan tahay ilaahay mahadiis dabcan takhasuskaygana waxaan daaweyn karaa dhammaan xanuunada urku jirta laga bilaabo afka ilaa meesha saxaradu ka baxdo sida xanuunada ku dhaca afka hunguriga xanuunada caloosha xanuunada ku dhaca ganaca beeryarada xanuunka ku dhaca xanuunada uu keena fangarka xanuunada beerka ku dhaca dhammaan kuwani waa takhasuskayga and stomach diseases and the intestine diseases and colon diseases and pancreas diseases and liver diseases this is my specialist dhageystayaal nagala soo xiriir qaybta facebook-ga fariin oo soo reebay waa magaciisu waa cabdinaasir cali ma uu sheegin meesha uu joogo su-aashiisuna waa fadlan doctor noo sharax waxyaabaha sababaha gaaska iyo sida aan uga hortegi karo the main cause of gastritis is named H. pylori bacteria
So H. pylori bacteria human can infected with child hold age. Sababta ugu weyn ee keenta xanuunka gaaska waa bakteeriyada loo yaqaan H. pylori. Marka bakteeriyadan waxay dadka ku dhacdaa xilliga caruurnimada, marka qofku uu caruurnimada ku jiro sida 5 jir, 4 jir, mararka qaar 2 jir, qofka ah uu qaadi karaa bakteeriyadan xanuunka gaaska keenta. Marka bakteeriyadani waxay ku noolaan kartaa caloosha si caadi ah, ma samayso wax dhibaato ah, waxayna dhibaato ku keentaa waqtiga dheer kadib. Waxay u baahan tahay inay waqti qaadato si ay gaas isugu beddesho. Waxay qaadataa 10 sano ilaa 20 sano inay caloosha ku abuurto infectionka gaaska. Bakteeriyadan mararka qaar aad bay halis u tahay, sababtoo ah mararka qaar waxay horumarin kartaa xanuunada kansarka caloosha gudaheeda ku dhaca. Marka ay abuurto gaaska sababa nabarada caloosha, waxay dhici kartaa in nabaradaasi gaasku keenay ay marka dambe isu beddelaan xanuunka kansarka. Marka waxay sababi kartaa dhibaatooyin aad u badan. Marka waxa ugu badan ee sababa gaaska waa bakteeriyadan. Haddaba qof waliba ma yaqaanaa bakteeriyadan, laakiin mararka qaar waxyaabo kale ayaa sababi kara gaaska, sida burooyinka caloosha ku samaysma, xilliyada qaar xataa dhiig caloosha taabta haddii qaliin qofka lagu sameeyo oo kale wuu yeelan karaa gaas. Laakiin sababta ugu badan ee gaaska keenta waa bakteeriyada aan soo sheegnay. Haddii aan baaritaan ku sameyno dadkeena, tusaale ahaan dadweynaha Garoowe ama guud ahaan Soomaaliya, haddii aan ka baarno bakteeriyadan, waxaa laga yaabaa 95% ilaa 98% inay jirkooda ku jirto bakteeriyadan. Laga yaabee aniga, adiga, isaga, dhammaanteen inaan qabno bakteeriyadan ugu yaraan 80% ayay la falgashaa bakteeriyadan, guud ahaan dadka ku nool qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe. Haddaba halkee ka timaadaa bakteeriyadan? Aan isweydiino su-aashan aadka muhiimka waa, hadda waana maqaanaa sababta keenta gaaska, waana bakteeriyadan. Bakteeriyadan halkee ka timaadaa? Sideese ayay ku faaftaa? Waan ka xumahay, bakteeriyadan inaan idhaahdo waxay ka timaadaa inta ugu badan biyaha. Ka hortagga ugu weyn waa biyaha oo laga nadiifiyo maadadan. Tusaale ahaan, ka soo qaad Garoowe, waxaa jira meelo biyaha lagu kaydiyo kadibna guryaha loo qaybiyo. Waa shirkadaha biyaha ee dowladdu leedahay. Waa in ay dhammaankii dadkaasi la eego oo biyahaasi la mariyo shaybaark inaysan bakteeriyadaasi lahayn. Haddii bakteeriyadaas laga helana laga saaro. Haddaan sidaasi la sameyn, waxay ka dhigan tahay in bakteeriyada ay gacantiina ku geynaysaan guri kasta. Kadib waxay samayn kartaa magaalada oo dhan, keliya maaha Garoowe, dhammaan Soomaaliya oo dhan, kadibna Afrika tusaale ahaan. Marka gudbinta koowaad ee bakteeriyada gaaska keenta waa biyaha, gudbinta labaadna waa makhaayadaha cuntada. Marka aad tagto makhaayad cunto oo aad ka dalbanayso cunto sida quraac, qado ama casho, horta waa in la hubiyo qofka jikada ku jira ma qaba bakteeriyadan. Waa in qofka laga baaro oo uu tago dhakhtar, kadibna laga daaweeyo ilaa uu ka noqonayo negatif, sababtoo ah haddii cunto kariyuhu qabo bakteeriyada, wuxuu u faafinayaa si daran. Adiga ayuu ku gudbinayaa, anuu ii gudbinayaa, oo qof walba uu gudbinayaa. Waan soo sheegay waxba ma dareemaysid inta hore oo dhan. Keliya bakteeriyadan waxay gelaysaa caloosha, kadibna 10 sano ama 20 sano ama 2 sano kadib ayay dhibaato ku keenaysaa. Marka hay-adaha caafimaadka ee dowladdu waxay samayn karaan tallaabooyinkan si ay u raadiyaan isha bakteeriyada, sida ay ku talinayaan midowga dhakhaatiirta ku takhasusay xanuunada gaaska iyo urkujirta ee Mareykanka. Waa in la daaweeyo dhammaan dadka leh astaamaha bakteeriyadan. Ilaha biyaha iyo dadka ka shaqeeya makhaayadaha waa in la baaro xataa haddaysan lahayn calaamadaha. Carabi ahaan waxaan dhahnaa kahortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Marka waxaa tallaabooyinka loo baahan yahay si looga hortago bakteeriyada gaaska keenta. Dhammaan in baaritaan la mariyo dadka ka shaqeeya makhaayadaha kadib la daaweeyo ilaa uu ka noqonayo negatif. Tusaalaha wanaagsan, qof kasta oo hal mar laga daaweeyey bakteeriyadan weligiis kuma soo laabanayso. Inta uu nool yahay mar kale kuma soo noqonayso haddii hal mar laga daaweeyo. Marka qof kasta oo ka shaqeeya goobaha biyaha dadweynaha iyo kan makhaayadaha ka shaqeeyaba waa in laga baaro lagana daaweeyo dhibaatada bakteeriyadan. The persons who work in water and the person who work in restaurants, they must take treatment. And then this will reduce not dhigistayaashu een telefoonada dhigista ay ka soo wici karaan dhakhtarka. Waxaa barnaamijku waa barnaamij gaar ah oo ku hadlayno arrimaha caafimaadka. Dr. Maxamed Cabdixamiid waa dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca uurkujirta oo dhan iyo dheefshiidka. Dabcan wuxuuna diyaar u yahay dhigistayaasha inuu talooyin caafimaad siiyo, sida hadda talooyinkii ku aadanaa arrimihii uu ka hadlayay oo xanuunka gaaska iyo waxa keena iyo sida looga hortagi karo. Intaba dhakhtarku aad ayuu uga u sharaxay. Dhegeystaha ku jira khadka ayaan tijaabinaya. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
waxaan dhaqtay ka weydiinayaa walaal xanuunka la yiraahdo dhabar xanuunka waxa sababa iyo waxa keena dhabar xanuunka aad baad umahadsan tahay dabcan dhaqtarku wuxuu aada ugu takhasusay waa arrimaha uurku jirta oo waxyaabaha externalka jirka korkiisa ah oo kale si guud waa uga jawaabi karaa laakiin si takhasus ah wuxuu uga jawaabi karaa waxyaabaha uurku jirta soo dhow magacaaga meesha ka soo hadlaysa axmed gaalkacay haye waad la socotay barnaamijka dhakhtarka waad dhegeysanaysay kusoo dhawow dhakhtarka waa ku maqlaya waxaa cuntooyinka uu cuni karo aad baad umahadsan tahay waa weydiin doonaa axmed oo gaalkacay kasoo hadlaya wuxuu weydiinayaa dhakhtarka waxyaabaha u fiican marka uu gaas qabo qofku iyo waxyaabaha ay tahay for this question I answered we must firstly define what kind of this marka hore waa in la qeexo nooca gaaska ee uu qabo markaasaan ka jawaabi karnaa tusaale ahaan hadduu qabo gaaska caloosha nabarada ku sameeya waa inuu iska ilaaliyo gebi ahaanba cabitaanka caanaha laakiin hadduu qabo gaaska keliya waa inuu ka fogaado cunooyin badan sida basbaaska basasha sida cunooyinka borotiinka leh qaarkood shaaha cadayska leh hilibka digirta iyo wixii la mida laakiin waa ugu horeyn waa inaan ogaano nooca gaaska ee qofku qabo mararka qaar waxaa dhici karta in qofku isku buuqsan yahay haddii qofku maskax ahaan xataa isugu buuqo wuxuu dareemi karaa gaas mararka qaar laakiin mar walba waa in la hubiyo gaaska uu qofku qabo kadib ayaa markaa la siin karaa talooyin caafimaad oo ku aadan nooca cuntooyinka uu iska ilaalinayo daawooyinka uu qaadanayo iyo wixii la mid a so we cannot tell him now what he has because we don't know what kind of disease he has that you understand me yes. maybe he has nervous if he has nervous he will feel gastritis also wayahay dhegeystayaasha na soo wacaya oo qaarkood fariimo noo soo direen waxay leeyihiin dhegeysto kale wuxuu ku leeyahay maxaa sababa xanuunka la yidhaahda babaasiirta sida ugu wanaagsan loo daaweyn karaa se waa sidee ama looga hortegi karaa for hemorrhoids of course the main cause there are a lot of causes as gastritis but the main cause is constipation babaasiirta waxa ugu badan ee keena ama sababa waa calool istaaga mararka qaar waxaa keena inaad maalin walba taagnaato saacado badan mararka qaar fadhiga kuraasta ee darawalada iyo fadhiyada kale ee dheeraada ayaa keenta micnaha dadka shaqeeya qaarkood ayaa dhici karta inay babaasiirtu saamayso laakiin waxa ugu badanee sababa caloosha oo istaagto qofka qaar xanuunno mindhicirka ku dhaca sababi kara xilliyada qaar saxarada qofka oo adkaata si xoogana lagu keeno ayaa keenta dilaac kadibna sidaasi ku dhalisa babaasiirta it's became hardly and difficult it can make hemorrhoids even grade 4 and dhageysto kale oo naga soo raacay qaybta facebook waa saar cali waxay salaamaysaa dhakhtarka waxayna uga mahadcelinaysaa dadaalkiisa uu wado waxay dareemaysaa mar walba calool majiir calool xanuun iyo sidoo kale mararka qaar neef badan gaar ahaan xilliyada habeenkiya mararka qaar calool istaag mararka qaarna shuban ayaan dareemaa bay tiri waxaan booqday bay tiri dhakhaatiir kala duwan laakiin weli ma hayo wax isbedela marka dhakhtarka waxay weydiinaysaa talooyin of course there are many questions we have to ask this patients for example how much his her age this is very important if it is young dabcan meesha waxaa yaala su'aalo badan oo la weydiin lahaa iyada tusaale ahaan qofka da'diisu waa intee haddii uu qofku qof yar yahay waxaan haynaa jawaab sidoo kale haddii uu qofku da'diisu weyn tahay ama dhexdhexaad yahayna waxay yeelanaysaa jawaab kale dabcan waxaan ka hadlaynaa waa calaamado guud sida calool majiir shuban calool istaag waa dhici kartaa inay qabto xanuunka loo yaqaano IBS waayo calaamadahani buu leeyahay laakiin hadda ma sheegi karo mana dhihi karo waa kama dambeys oo xanuunkaasi ayay qabtaa su'aal badan baa jiri lahaa tusaale ahaan calaamadahan goormay isku aragta markay wax cunto kadib mise ka hor marka waxaan kula talin lahaa inay dhakhtarka timaado haddaysan imaan karin ama naga fogtay ha u tagto dhakhtarka ugu dhow ee ku takhasusay xanuunada uurku jirta hana markaasi isku samaysa baadhitaan guud sida tuubada caloosha u dhaadhacda ee endoscopy si toos ah loogu baadho oo waxay qabto ha lagu ogaado so but I advise these patients to come to us
if she can, and we can check here. And we can give here Zarel. Yeah, degistiyasha qarba codad ka wadsa kuna uso Dubai. Marka engineer Hassan degistiyasha. Degistaha kubad. Tullahi wa barakatuh. Walaal magacaygu waa Maxamed Yaasiin Axmed. Waxaan ka soo jeedaa degmada Garoway. Hadda se waxaan joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda dowladda Soomaaliya. Waxaan u soo dhayeen wadnaha laga qabtay. Dhakhaatiirta waxaan u imiyay Turkiga joogta Muqdisho. Digfeer waxay dhaheen wadnaha qaybta midigta meesha bartankeeda iska gasho waxaa kaaga jeela buro yara. Marka waxaan u baahanahay talo doctorka talo uga baahanahay. Waan salaamayaa baahda daljirna waa mahadsanyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal magacaygu waa Maxamed Yaasiin Axmed. Waxaan ka soo jeedaa degmada Garoway. Hadda se waxaan joogaa magaalada Muqdisho. No, he has tumor near of heart. Yeah. Maybe he has in esophagus, maybe he has in chest, I mean in lungs. So we cannot divine that. Did you understand me? We must see this tumor, where is it, if it is in esophagus or if it is in chest. In chest near of heart, that means in chest, in lung, in lungs. So anyways, I advise him to get out of Somalia. This is advice. He must get out to some countries like Turkey, like India, like Malaysia, like any countries. Because here I know that there are no tumor doctors. He needs tumor doctors to follow up his patients. So he must go as soon as possible, I think. Jawaabta bukaankaasi doctorka wuxuu ku sheegay inuu baahan yahay maadaama uu qabo wax loo yaqaan tumors ama burooyin oo ku dhaca hunguriga iyo hareerihiisa iyo xabadka iyo hadda meesha ay ku jirto in la cadeeyo u baahan tahay. Marka la cadeeyo qofku waxaan kula talin lahaa inuu dibadda aado, Soomaaliya dibadda uga baxo, waayo waddanka Soomaaliya ma lahan dhakhaatiir ku takhasustay cudurrada noocaas ah. Marka waliba wuxuu Maxamed Yaasiin ugu la taliyay inuu si dhaqso ah u tago intii uu awoodi karo. Dhegeyste kale wuxuu ku soo weydiiyey qaabka loo xaliyo bawaasiirta iyo qalabka aad isticmaalayso. Masalan, one of the patients asking you, how do you solve hemorrhoid and what kind of instrument you use to? Yes, yes. In Qaran Hospital, alhamdulillah, we use development instruments like hemorrhoid banding, and it is now used in Canada and America and Europe. And in all Turkey, there are one center make like this in Istanbul. Alhamdulillah, in all Africa, there are no methods like this, hemorrhoid banding, and because it is need lot of experience, it is not easy. It is need lot of experience to make this methods, and it's need follow up the patients. And alhamdulillah, in Mogadishu, we make more than 3,000 operation like this, or. Alhamdulillah, it was 100% it was successful, and the customers come from all Africa, from South Africa, from Angola, from Ethiopia, from Kenya, to us. And now, alhamdulillah, in Qaran Hospital, we're starting this methods, and also we get good results, and we use also laser machines. These are machines for fistula and external hemorrhoids to remove it by 5 minutes. No pain, no bleeding. The patients, he can go to home after 30 minutes or 1 hour maximum. And he can start working directly without rest. Thank you. wuxuu sheegay inuu isticmaalayo qalabyo mataqaanaya casri ah oo aan Afrikaba laga helin. Turkiga oo kale meesan hal xarun ay ku taala ayuu noo sheegay doctorku, kuwaasoo ah waxa loo yaqaanay hemorrhoid banding. Qaabkaasoo lagu xaliyo baabsiirta gudaha iyadoo qofku u baahnay in la suuxiyo, in la jeexjeexo, in isbitaal jiifto oo qofka shaqadiisa ku aadi karayo. Sidoo kale doctorku wuxuu cadeeyey inuu isticmaalayo baabsiirta banaanka iyo fistulada laser waxay dhahaan, kaasoo 5 daqiiqo insha allah uu ku uga saaray meesha baabsiirta banaanka iyo fistuladii iyo wixii wasakhda wada insha allahu taala. Bukaankan waa caafimaad iyo
ان دكتوركو وخصوصا جوغا اسبيتالكا قران ee magaalada Garoowe en dhageyste en nagu soo wadiye qaybta Facebook ga oo en ku sugan magaalada Boosaaso wuxuu leeyahay en dhaktar intayn leg bacoogaysa magaalada Boosaaso dabcan waxyaabaha ka hadlay su'aad baan ugu baahanay en this audience is asking you from Boosaaso he say how long will you stay here in qaran hospital yes normally Inshallah I will stay 2-3 weeks more inshallah dhaktarku wuxuu dhahay in hadda waxa uu joogaa wuxuu shaqo bilaabay 20kii bishan maanta waxaan u maleynayaa waa 30 soo ma aha hadda san wuxuu ku joogaa 8 maalmood inshallah ilaa 2 isbuuc 3 isbuuc kale uu joogayaa waxaan filayaa hadda inay bukaano badan runtii soo haleeleen oo ka kala yimid gobolada Sool iyo Sanaag iyo fuk bariga meelaha ugu sheeya Bargaal I advise any if there are some patients from another cities they want to come to me I advise to come early not in third after 3 weeks because sometimes they need follow up if they want to make hemorrhoids or something they need to follow up 1 week or 5 days minimum marka dhaqtarku wuxuu baahan yahay haday jiraan dhageysteen bukaano meelo fuk ka imaanaya inay si dhaqso ah u yimaadaan sababtoo ah waxay qaarkood u baahan doonaan marka la daweeyo ee dib u eegis oo kale in lagu macnaheeda la socdo xaaladooda marka la daweeyo 2-3 casho kadib dhaqtarku la kulmo marka maalmaha u dambeeya tagistiisa ay ku soo beegmaan taas way doonaan marka wuxuu ku talinayaa haduu dhageystay meel fog jooga oo dhawayn dhaqtarka la kulmo u yimaado inuu sidoo dhaqso ah badan u yimaado dhaqtarku wuxuu ka hawlgelayaa isbitaalka qaran xilliyo kala duwan uu soo noqon doonaa waqtiga ayaa ina ciririya Adiyad bii mahadsanid dhammaan dhageystayaasha ka soo qayb qaatay barnaamijka ku wadiyay ee su'aalaha soo waydiyay ee dib waxay uga dhageysan doonaan qaybta Facebook-ka, YouTube-ka iyo website-ka radiodelcher.com ee toddobaadyo kalena waxaan dhaktarka kula kulmi doonaa halkan isagoo uga jawaabi doona ee su'aalaha Adiyad ayad mahadsantiin ka soo qayb galka barnaamijka wanaagsan intaas waxaan u mahadcelinaynaa Dr. Maxamed Cabdixamiid oo noo ogolaaday inuu nala soo fadhiisto studio-ha barnaamijka ka soo qayb qaato thank you Dr. thank you for you and inshallah we wish always healthy for all people and thank you for population of Garoowe thank you to Qaran Hospital and his management Dr. Faisal and Abdullah and Abdurrazzaq and Abdul Khair and thank you to Abdul Rashid translator my friend and translator and thank you to you and to all teams here in radio adbu ma say dhaktarku wuxuu mahadceliyo dhamaan dadka Garoowe dadka Puntland dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhageysanaya isbitaalka qaran maamulkiisa iyo hawlwadeenada kala duwan iyo bahda dal jiro barnaamijku ku soo casantay in intaas aan ku soo gabagabeynaa barnaamijka intaas korkeena barnaamijka la mid ah nabad gali ورقع في ماتا ورقع في ماتا